sari saddexaad buu xulay, waxaan leeyahay beej aan ku xayeysiiyo alaab aanan haynin. Marka uu qof alaabta iga dalbado, qiimo ayaan kula heshiiyaa. Kadib dukaan aan qiimo yar kula heshiiyey ayaan ka soo iibsadaa, lacagna waan sii dul saartaa. Arintaas diintu maxay ka qabtaa? Dhibaato ma laha. Beecani waa waxa la yidhaha beecu sifa. Beecu waa laba qaybood, wax farta lagu fiiqay in la gadanayo iyo wax tilmaan leh in la gadanayo. Haddii waxa lagu farfiiqay gadanayo, qofkii lahaa keliya ama qof uu u idnay oo wakiilka ah ama awood ka weyn loo qaaday iyo maxkamad xaraashaysa ah baa gadi kara. Waa inuu ama walaayo guud oo caam uu ku gadayo leeyahay, ama mid gaar oo milki iyo wakaalad iyo walaaya uu ku gadayo. Qofka aan lahayn ma gadi karo wax go-an oo tilmaaman oo midkan ah haddii la gadanayo. Waxaa beeshashka laga dalbado iyo internetyada laga dalbadaay beecu sifa la yidhaahda. Waxaan meesha ku jiraay inuu sawir yahay qof walba oo ogyahay. Sawirkan laftiisa lama gadanayo, isoo printer garaya, isoo daabaca laguma laha. Laakiin maarkadan midabkan leh, sayskan leh, moodeelkan ah baan rabaa weeye. Taasina waa waxa la yidhaahda beecu sifa iyo beecu salamka. Beecu sifa hadday noqoto oo dharadoo dhan baana saasa. Dadka warshadaha waxaa ka dhargaraysanaya oo dhan baa sidaasa, iyo dalabaadka waxa lagu keeno. Haddii qofkii tilmaantoo saxa aad siiso, qiimo saxana ku heshiisaan, waqti aad ku soo siisana ku heshiisaan, way bannaantay, waa usoo gadi kartaa. Ugu haddana magaaladu inta badan saasay ku shaqaysaa, oo dukaamada tafaariiqda ah suuqa waxa la rabo markay ogaadaan ay dalabaad helaan, qaybo ka mid a ganacsigoodu bay bakhaarada waaweyn iyo kuwa jumlada u doonaan. Marka beeca noocani waa waxaa la yidhahda beecu sifa, tilmaan baa lagu gatay, wax gaaroo gacan ku fiiqa lama gadanin. Mid kastoo tilmaan taalahood keentana isaga ku rabay hadduu shuruudii buuxiyo, beecu wuu asaxaya. Isagu khiyaaru ru'yu leeyahay, markaad u keentees arko inuu ku raban yahay iyo inuusan ahayn, markaasuu kala go-aansan karaa waa yahay oo waan qaadan, iyo kaan rabay mahe waxaa yahoo, labadaba ku dhihi karaa billahi tawfiq.